madaxweyne Obama waxa uu telefoon kula hadlay hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel si uu ugu mahad celiyo wuxuu ugu yeedhay hogaaminteeda la tacaalida qalalaasaha dadka magangeliyo doonka ah ee qaaradda Yurub ku sii qulqulaya war ka soo baxay aqalka cad ayaa lagu sheegay in si gaar ah looga hadlay in la qaabilo qaxoontiga Suuriya dawladda Jarmalka ayaa waxay sheegtay in sanadkan ay filayso inay qaabisho 800 oo kun oo qof oo magangeliyo doona si awood loogu yeesho in xaaladda laga hortago Mrs Merkel hogaamiyaha dalka Jarmalku waxay booqatay xarun ay ku jiraan dad qaxoonti ah oo weerar kala kulmay xagjiriinta midigta fog waxay cambaaraysay weerarka lagu qaaday qaxoontiga waxayna sheegtay in Jarmalku uusan arintaas oo kale u dul qaadan doonin waxay maanta ka qayb galaysaa shir lagaga hadlayo muhaajiriinta Yurub ku qulqulaya shirkaas waxa uu ka dhacayaa dalka Australia oo sheegaya in shuruucda dadka magangeliyo doonka ah ee Yurub ay fashilmeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Australia oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta ka hor shirka ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo dadaalka lagula tacaalayo tirada tahriibayaasha ee ku wajahan qaaradda Yurub dadkaasi muhaajiriinta ee sida sharci darrada ah uga soo qulqulaya qaaradda Yurub ayaa badankoodu waxa ay ka gudbayaan dalalka la isku dhaho Balkan wadamada wadaaga xuduudaha isku teedsan ee qaaradda Yurub